dalada dhalinyarada gobolka Nugaal ayaa maanta ee magaalada Garoow waxa ay ku qabteen doorka dhalinyarada siyaasada dalka ay ku lahaan karaan marka la xamsheeke waa kan oo warkan Garoow ka soo diray dhalinyarada gobolka Nugaal ee mudan ayaa maanta magaalada Garoow ku qabtay kulan diirada lagu saaray doorka ka qaybgalka siyaasada dalka ee dhalinyarada oo isugu jira rag iyo dumar iyo sidii loo cadeyn lahaa saamiga haweenka ee siyaasada dalka ay ku leeyihiin taasi oo ah 300% shirkan oo lagu qabtay hoteelka New Rise waxa ka qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda dhalinyarada Puntland xubno ka socday wasaaradda haweenka dhalinyaro iyo waxgarad gudoomiyaha dalada dhalinyarada gobolka Nugaal ee Mudan Maxamed Muuse Maxamed ayaa ugu horeen faahfaahinaya qorshaha kulanka maanta ay u qabteen barnaamij cusub oo isla dhaafri doona oo bilaabanaya hay'adda Care International iyo dalada Mudan ay wada bilaabayaan guud ahaan gobolada Puntland ka shaqeyn doona diiradana lagu saarayo ka qaybgalka arrimaha siyaasadda lab iyo dadka khaasatan dadka dhalinyarada ah la xisaabtanka dawladda iyo xoojinta ururada ku hoolan loo yaqaan ururada bulshada khaasatan qaybta dhalinyarada guud ahaan mashruucu xoog meel uu saarayo waa intaas laakiin hadda soo laabta ajendaha meeshana uu qoray waxa lagu talagalay dastuurka dawladda federaalka ee qabyo qoraalka ah waxuu ka yiri xuquuqda dhalinyarada fursad intee leeg buu siinayaa rag iyo dumar waxuu ka yiri kootada dumarka ee 130 ilaahay taaba la xaqiijin karaa dadweyne ka qayb galay shirka oo isugu jira dhalinyaro mas-uuliyiin ka socda hay'adda Care iyo waxgaradka goobjooga ka ah shirka looga hadliyay doorka ka qaybgalka siyaasadda dhalinyarada ayaa iyaguna dareenkooda ku cabiray hadalla ay ka soo jeediyeen madasha shirka